بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتو عند وضيال كسو دوادة وراركي وقدم بيئة سوماليا واتكدا هو نيسان قراد تيفي قدبادة وراركينا ندكوها هنا وحاكم دا حسن شيخ محمود مدحويني هو رأي سوماليا وفرماجي سيكر الله اللي ونشيقي اندبوغيس وكسا ميا مواقف وكاقا تيارين تجبوتي يريتريا معوكي يريدولكي أسكارتا كمغان جبوتي ففهنا يندكوها هنا وراركينا يندكولاسو عندونتان madaxweyne farmaajo oo soo kala dhex galay qilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya ra'iisul wasaare Qeyr iyo madaxweynaha Puntland Abdulle Maxamed Cali Gaas xogo ku saabsan ayaa wararkeena kula socon doontaan ra'iisul wasaare Qeyr iyo Cabdiraxmaan Furoole madaxweynihii hore ee Puntland oo ka wada hadlay arrimaha halisku ah Soomaaliland iyo qodobo kale wararkeena ayaanu idin kugu soo gudbin doonaa kulankii golaha wasiirada oo lagu qabtay Garoowe maxaa ka mid ah qodobadii looga hadlay faahfaahino ayaa daawan doontaan Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland muxuu ka yiri qaraxii buu hoole xogo ku saabsan ayaa wararkeena kula socon doontaan xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu xukumay Muqdisho dhalasho noocee ayay wataan shakhsiyaadka la xukumay xogo ayaanu kaga heynaa wararkeena ayaa kula socon doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee Grad TV ku daawan doontaan ee ku soo dhawaada una diyaar garooba wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee Grad TV waagag dawadyal hadii aan ku bilaabo wararkeena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaas si kulul u hadlay madaxweyne farmaajo waxaana uu markaas ugu baaqay in dib ugu soo ku sameeyo mowqifkii uu ka qaatay arinta Djibouti Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay arinta Djibouti ee la xiriirtay inay walaac ka muujisay hadalkii madaxweyne farmaajo ee uu ka sheegay asmara ay ahaa in cunqabateen laga qaado Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in marnaba aysan ilaabi karin abaalka wanaagsan ay dawladdu ka heshay dawladda Djibouti oo ciidankeedu ay joogaan Soomaaliya. Waa talaabo dhanka fiican loo qaaday hadii dawladda Soomaaliya ay hagaajinayso xiriirka aan la leenahay dawladda ahaa iyo shucuubta gobolka. Hase yeeshee shacabka iyo dawladda reer Djibouti waxa ay naga mudan yihiin inaan dhowrno aan ugu heelino jiritaanka dalkooda iyo dawladnimadooda. Suurtagalna lama ahan inay naga sahlanaato dhamaanshaha dhulka reer Djibouti ee geesiyaasha wali dagaalka lagu laayay. Waxay naga mudan yihiin inaan ugu helino sidii ay noogu heliyeen oo ay waligoodba noo garab taagnaayeen way ugu dambeysay rag iyo gabdhihii heel walaalay naftooda Soomaaliya u horay dadnimada iyo damiirku waxay noo tilmaamayaan inaan laga habaalicin ayuu qoraalkiisa ku yiri bini'aadamka hadiyada uu bixiyo waxa ugu qaalisan nafta reer Djibouti xoog iyo xoolo kaliya naguma garab istaageen ee naf iyo dhiig ayay noo horeen madaxdeenu ma isweydiyeen imisa caruur ah ayaa abiyaashood ku waayay Soomaaliya sidoo kale meeqa maru ayaa sayguudu ay jeclaayeen ku waayay Soomaaliya ama meeqo hooyo ayaa wiilashii ay jeclaayeen ku waayay oo helinta jiritaanka Soomaaliya ayuu qoraalkiisa ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud haddaba madaxda dalkeenu waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegis dhab ah ku sameeyaan mowqifka ay ka qaateen arrimaha u dhaxeeya Eritrea iyo Djibouti waxa uu ku soo gabagabeeyay walaalaha reer Djiboutina waxaan leeyahay heel walaal ma hungoobo wali waxaan ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan Gala TV hadii aanu markaan dib ugu laabano dhinaca iyo magaalada Garoowe madaxweyne farmaajo ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhex galay qilaafka Qeyr iyo Cabdulle Gaas kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr uu cudurdaar ka bixiyay doraadka qaybgalka munaasabad dhagax dhiga oo loo sameeyay dekad laga dhisay garaacad oo ka tirsan gobolka Mudo ayaa waxa soo baxay qilaaf ka bilowday kaasi oo saameyn ku yeeshay kulamo la filayay inay dhex maraan Puntland iyo federaalka wararka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo soo kala dhex galay xisadda siyaasadeed ee ka bilaabatay dhagax dhig loo sameeyay dagaal la sheegay in laga dhisay garaacad madaxweyne farmaajo oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Gaas ayaa sida aan wararka ku helayno waxa uu ka codsaday in xisadda uu qaboojiyo dhinaca kale qayb ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay waxa ay ka soo deegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe kuwaasi oo qorsheynaya inay ka qayb galaan kulan hore loo filayay inuu dhexmaro golayaasha xukuumadda Puntland iyo federaalka xogta ayaa sheegaysa in qaar ka tirsan golaha xukuumadda Puntland kulan ay ku qaateen ama ay la qaateen madaxweyne Gaas habeenkii xalay ahayd uu ka biyadiiday qabsoomidda kulankaasi dhinaca kale madaxweyne Gaas ayaa shalay ka baaqsaday xaflad qalin jabin ah oo ka dhacaysa jaamacadda BSU halkaas oo ku sugnaa ra'iisul wasaare Qeyr isla wararkii Garoowe ayaana ku guda jirnaayee Xasan Cali Qeyr ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Garoowe kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra waxaana waxyaabaha isla soo hada qaadeen ka mid ah arrimaha Soomaaliland ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa gurigiisa ku yaala magaalada Garoowe waxa uu ku booqday senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole
labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii dowladnimada loo adkeyn lahaa arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo dadajinta wada hadalka Soomaaliland Ra'iisul Wasaaraha ayaa gurigii ugu soo booqday waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ugu horeeyso dib u heshiisiinta dalka waxaan isla soo qaadnay wada hadalka Soomaaliland sidii loo dadajin lahaa waxaan rajaynaynaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya arrimahaasi in sida ay tahay uu fuliyo ayuu yiri mudane Faroole Senator Cabdiraxmaan Faroole oo horey u soo noqday madaxweynaha Puntland ayaa sheegay dhamaan waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo Ra'iisul Wasaare Qeyre inay isku afgarteen oo na rajaynayo inay dhaqan galaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa booqasho toddobaad qaadatay waxa uu ku joogaa magaalada Garoowe halkaas oo uga qayb galay shirar kala duwan isla wararkii Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ayaanu daawadeel saaxbiyaal bartanka uga jirnaa waxaanu naga daawanaysan Garaa TV Magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxaa ka furmay shirka golaha wasiirada Soomaaliya kaasi oo looga hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka shirka uu shir gudoomiye Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xigeenka dalka iyo inta badan golihiisa wasiirada Korinta oo san shirka furmin waxa soo ilaaday shir kale oo lagu dhameeyay khilaafka siyaasadeed ee ka bilowday dhagaxdhiga degada Garacad waxana kulanka uu dhexmaray madaxweynaha Puntland iyo wasiirada Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland wariyaal ku sugan magaalada Garoowe ayaa waxa ay sheegeen in shirka uu markaasi ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Puntland markii uu soo ilaadana warbaahinta si faahfaahsan loogu sharxay shirka ayaa waxa uu noqonayaa shirkii labaad ee lagu qabto meel ka baxsan magaalada Muqdisho kadib markii sanad hore sidaan oo kale shirka golaha wasiirada lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubaland magaalada Muqdisho hadii aan dib ugu soo laabanana waxaa la sheegayaa in uu dil ka dhacay magaalada Muqdisho kaasi oo la sheegay in qayb ka mid ah magaalada Muqdisho qof raayda lagu geystay wararka aan ku helinay isgooyska banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in durnimadii halkaas lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo si weyn looga garanayay magaalada Muqdisho goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in rag ubaysan ay agagaarka isgooyska banaadir ku toogteen wiilkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Sheekh Cali sidoo kale goobjoogayaasha waxa ay sheegeen in dableeyda wiilkan ay toogteen qaybta sare ee jirkiisa isla markaana ay ka dib goobta ka baxsadeen ka hor inta aysan halkaas soo gaarin ciidanka amaanka sidaasina uu goobta ugu geeriyooday ila wareedyo ayaa waxay sheegeen in wiilkan uu madax ka ahaa shirkadda Startup Green oo ah shirkad dhalinyarada ku dhiirigelisa halabuurka ganacsiga sidoo kale waxaa la sheegay Maxamed inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee dalka ka hirgeliya goobaha lagu dhaqo jaakadaha ee loo yaqaan laundry ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen goobta uu dilku ka dhacay halkaas oo ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira dilka dhacay iyo sidii looga dabtegi lahaa ragii dilka ka fuliyay magaalada Muqdisho wali waxa daawanaysan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya wararkii magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu xukumay magaalada Muqdisho waxaana ragaasi qaarkood ay wateen dhalasho caalami ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday laba nin oo ka tirsanaa kooxda Daacish maxkamadda ayaa waxay hore u soo saartay dhowr fadhi oo heerarka maxkamadeynta labadan sargaal la xiriirta kuwaas oo muddo ka tirsanaa kooxda Daacish sida la sheegay isla markaana ciidamada amaanku ay ku daba jireen Mahad Maxamuud Abu Yasiin oo ah eedeysanaha koowaad ayaa loo heystay inuu ku mashquulsanaa aasaasida kooxda Daacish kuwaas oo ka wargeli lahaa koonfurta Soomaaliya waxaana xilligaas khilaaf kala dhaxiyay ninka ugu sarreeya Daacish ku wada jooga Soomaaliya ee uu hoggaamiyo Cabdiqaadir Muumin Maxamed Daawud Daahir Warsame Dr. Raage ayaa loo heystay isna inuu ahaa sargaalka caafimaadka waxana sidoo kale uu ahaa u qaabilsanaa xagga soo ururinta lacagaha ay dibadda ka helaan waxa si gaar ah eedisa loogu muujiyay sida uu ugu gamban jiray ganacsiga daawooyinka markiisii hore oo ka bilaabay suuqa bakaaraha gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shoote ayaa waxa uu warbaahinta u aqriyay xukunka ay ka soo saareen labada sargaal ee ka tirsanaa kooxda Daacish gudoomiye Shoote ayaa sheegay dambi muujinaya iyo cadeymaha loo horkeenay maxkamadda kadib in ragan lagu kala xukumay 15 sano xabsi ciidana eedaysanaha kuwaad la xukumay ayaa isagu haystay dhalashada rooshka magaca Abu Yasiin oo wiil ay u dhashay gabar Jajniyaan waxa sidoo kale uu qayb ka mid ah noloshiisa ku soo qaatay dalka Syria halka Dr. Raage oo madaxa caafimaadka u ahaa kooxdaasi waxana sidoo kale uu qayb ka mid ah noloshiisa ku soo qaatay dalka Koonfurta Afrika wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee Gala TV ayaa dowli la socotaan daawadayaal magaalada Buuhod hadii aanu aadlana waxa laga soo sheegayaa halkaasi in qarax uu ka dhacay isla markaana masuuliyiin qaraxaasi ay ku geeriyoodeen waxa xaalad degnaanshaha laga dareemayaa magaalada Buuhodle oo xalay fiidkii uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa kaasi oo fuliyay isu soo miidaamiyay
inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxaa ku giriyooday ilaa 3 qof oo ay ka mid ahaayeen wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka qaatuma Ahmed Maxamuud Doolal iyo Cabdiftaax Maxamed Cali oo la taliyay oo soo noqday ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke ninka isqarxiyay ayaa beegsaday gaari noo ah oo ay raaci rabeen masuuliyiinta weerarka ku dhintay waxana qaraxa uu si gaar ah uga dhacay meel aan sidaas uga fogeyn masjidka jaamac ee magaalada Buhole masuuliyiinta magaalada Buhole ayaa waxay sheegeen in xaaladda bandow ah ay magaalada ku soo rogeen ilaa amar dambe waxana ay tilmaameen inay ku daba jiraan ragga falkan ka dambeeyay madaxweyne ku xigeenka qaatuma Cabdalle Maxamuud Cali Cagalule oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu maamulka degmada ka codsaday inay qaadaan talaabo ay kaga jawaabayaan qaraxan eedan hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay xalay halkaas ka sameeyeen howlgal la gaar ah oo amaanka lagu xaqiijinayeen kastoo aanay jirin cid lagu soo qabtay howlgalkaasi gacan ku haynta magaalada Buhole waxa isku bedbedelay maamulka qaatuma ee Soomaaliland iyadoo ilaahay hadda aanay jirin cid si sax ah gacanta ugu haysa waa qarxii ugu horeeyay ee noociisa ee ka dhaca magaalada Buhole waxana aad u hadal haya dhacdadan dadka shacabka sida ay noo xaqiijiyeen masuuliyiinta isla Buhole-na madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu ka hadlay qaraxaasi la sheegay inuu ka dhacay magaalada Buhole madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga hadlay qaraxii xalay fiidkii ka dhacay magaalada Buhole ee gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray ehelada dadka dhimashada iyo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi kadib qoraal uu ka soo baxay xafiiskiisa qaraxaasi ayaa waxa ku dhintay wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka qaatuma Ahmed Maxamuud Doolal iyo Cabdiftaax Maxamuud Cali oo la taliyay u soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke Muuse Biixi ayaa lamaha amniga faray in baaritaan buuxa ay ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan cidii ka dambeysay falkaasi argagax ku abuuray bulshada Buhole Soomaaliland ayaa war saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku sheegtay in xukuumadda Soomaaliland aanay marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo isku dayda waxyeelo iyo dhibaato iyo sidoo kale falal amni darro oo shacabka Buhole ay saameyn ku yeelato wali daawadeyaal waxa la socotaan wararkii ugu dambeeyay ee Gara TV markana gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xabsi cusub oo laga dhixdhisayo xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baash Yuusuf Axmed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeyay Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenan ayaa waxay maanta dhagax dhigeen xabsi cusub oo lagu soo kordhiyay xabsiga dhexe ee Xamar si loogu kala yareeyo culayska maxaabiista gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo heliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee Xamar gaar ahaan warshada soo saaraya qalabka xafiisyadada iyo kuwa guryaha waxaana xilligaasi ka howlgalaya maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeyay Guud Bashiir Maxamed Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markii hore ay ku faraxsan yihiin in gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baash Yuusuf Axmed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku soo booqdeen xabsiga dhexe waxaana uu arag ku dhuftay in gudoomiyuhu u dhagax dhigay xabsi cusub oo ku soo biiri doona xabsigeeda dalka kaasi oo culayska maxabiista ka yareyn doona xabsiga dhexe ee Xamar gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baash Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay dhagax dhiga xabsiga cusub waxaana uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay xabsiga cusub ay tahay in culayska uu ka fududeeyo xabsiga dhexe ee Xamar waagag daawadayaal qaybihii dambe ee wararkeena ayaanu isla soo gaarnay waagag daawadayaal wali waxaa daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya Gara TV wararka magaalada Muqdisho hadii aan dib ugu laabano waxaa la sheegayaa in askari ka tirsan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya lagu dilay magaalada Muqdisho warar dheeraada ayaa ka soo baxay koox hubaysan oo saddex askari galabta ku dishay duuleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Ciilasha Biyaha dad goob joogayaal ayaa ku waramay saddexda askari ee ka tirsan ciidanka dawladda in lagu dilay weerar gaadmaha kadib markii rasaas lagu furay iyaga oo geed hoos is fadhiya ragii dilka geystay oo tir ahaan la sheegay ama lagu sheegay in ahaayeen laba dhalinyaro ayaa ka baxsaday goobta daqiiqado ka hor intaysan halkaasii gaarin ciidanka amaanka ee dawladda Soomaaliya ciidamada ayaa bilaabay howlgal gaar ah oo ay ku raadinayaan ragii dilka u geystay askartan oo lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab inta badan magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba waxa ka dhacay dilal ay rag hubaysan u geystaan saraakiisha iyo ciidanka dawladda Soomaaliya dilalkaasna waxa sheegta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish deegaanka Ciilasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxa sanadihii dambe ku sugnaa ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxana ka dhacay dilal qarsoodi ah oo Al-Shabaab sida la sheegay Ciilasha Biyaha ay ka geysanayeen hase ahaatee saraakiisha ciidanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yana xaafadaha qaar ee Ciilasha Biyaha waxa ay dhowr mar ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amaanka howlgalladaas oo lagu soo qabqabtay dad lala xiriirnayay Al-Shabaab waxana inta badan howlgalladaasi ay ka dhacaan duleedka Ciilasha Biyaha gaar ahaan halka loo yaqaan calaamada iyo xaafadaha qaar ee deegaanka Ciilasha Biyaha
ilaa imanka ciidanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wax faahfaahinaha kama bixin dilalkii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Eelasha biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho laakiin waxa la sheegay in goobta dilku ka dhacay ay isku gadaameen ciidanka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo baaritaan kale duwan halkaas ka sameeyay intii howlgalladaasi socdeen waxa gabi ahaan biistaagay isku socodka dadkii gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga deegaanka Eelasha biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho waagag daawadayaal wali waxa la socotaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee TV. Wasiirka amniga Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa booqday xarunta laanta lixaad ee hadda socdaalka jinsiyadaha ee ka howlgasha magaalada Garoowe. Wasiirka ayaa kormeerka ku soo sameeyay dhammaan xafiisyada iyo heedaha ay ku shaqeyso isla markaana warbixino ka dhageystay agaasimaha laanta lixaad ee hadda Maxamed Faarax Qandhe iyo saraakiisha kale ee ka howlgasha laanta lixaad. Waxa wasiirku ku booriyay saraakiisha hay'adda ee ka howlgala laanta lixaad ee deegaanada Puntland shaqada wanaagsan oo ay qaranku hayaan waxana ku la dardaarmay inay si hufnaan ku dhahan tahay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ayaa xafiisay waxay ku leedahay inta badan gobollada dalka kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed u fudeeya helinta adeegyada baasaboorka ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyay kulanka gudiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa shir gudoomiyay kulan ay xarunta golaha shacabka ku yeesheen gudiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo gudiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka kulanka oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka kuwaad ee golaha shacabka mudane abdulle sheekh ibraahin muudi ayaa waxa markii hore gudigu ay dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya dalku gudoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyay waxaabihii gudigu u qabsomay muddadii uu shaqeynay waxana sidoo kale goobta lagu soo bandhigay hawsha gudiga ee ku aadan dib u eegista iyo la socodka dastuurka gudoomiyaha gudiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulanka maanta ay la qaateen gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxana uu xusay in kulankaasi uu ku soo dhamaaday isfaham iyo iyadoo laga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha culus ee gudiga xilligan horyaala gudaha daawadeer saaxiibyaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawaneysay Garaad TV hadii aad doonayso inaad hesho warar kale oo dheeraad ah xusuusnaa inaad subscribe dhahdo channel-kan